حفلة دني لغو عبال مرنيك قيب قلياشي سلمر كان قول يستي ترتنك الدباشة بعد مقالة دني منباسة ايا وحا الوقب طي حافظ اولتوني مقالة دني منباسة وحانا مناسبة دني قوب جوكا ها حلبانك اللقص ودورتو ديك مدى منفيتا مدانا محمد سودي مجالي ايو اللي بصدو قلي حلبانك قولها ديقانك اي ديقانك اولتون عبد الرحمن حسين عبد القادر انس فريش ايو وزيرك الدلحيس كي كنحسك اسم ملقبلت كمنباسة فوزي رشيدة. ترتنقن دواشا وزي رسمي أفري براساب كامباسا عبد السمن شريف ناصر ايا وحا قدقي سوق من قابيه الشيقين انك قيب قاتين كدواء دادا يتغغي قهري سوق انك بدن لاو بقولو قوفا dadka ugu leeystay tartanka dabaasha ayaa waxa kamid ahaa Nuur Garweyne oo isagu markaas ka qayb qaatay laba qaybood oo kamid ah tartanka dabaasha isagoo halkan ka mid ahaa dadka kaalimaha ugu horeeya galay tartankani waxaana wareysi gaar ah ka siiyay tartankan warbaahinta istaa magacay waxa la yiraahdaa Nuur Garweyne aan ku noolahay magaalada Mombasa waxaan ka tirsanahay swimmer yasho oo Mombasa oo khibrad wax u leh dabaasha marka waxaan ka qayb galay tartan dabaal waxa jiray laba event eventii koowaad waxa ahayd long distance xal soconaya xal dabaashanaya 5 km oo nan stop ah ma joojinays hadaan istaagtid waa laga bixinaa marka kan 5 km ka waan dabaashtay waa isku dayay ilaa waxaan geeyay booskii waa ina sheebe waa laakiin waligaa marka eventiga labaad oo magaciisi oo eventi labaad aan galay oo open sea baan doon baa lagu qaaday badda dhinac kale lagu geynaa meesha lagu tuuraa markaas meesha dabaal ka soo bilaabaysa marka dabaal ka soo bilaabaysa xeebta imaanaysa ma fahantay ilaa xeebta imaanaysa marka middaasa ayaan ku guuleystay maasha allah number one ayaan galay marka waxaan leeyahay walaalaha soomaaliya Mombasa ku nool inaa fad aw ku aan dabaasha akhoonin ku dabaal ku dabaashan akhoonin inaa aan soo raacaan aan dabaal baro free wax jira free swimming lesson aan bixiyaa ma mahsantin waxa ka horanta ciyaartan marka ugu horeysay ma horay ha marka kuwada xagga bishmaad ka dhacay mara balna ligiree mara balna ligiree ciyaar balna ka qab gal waligiree alhamdulillah the second runners up in this category si kor loogu qaado dabaasha ayaa xildhibaanka golaha deegaanka Oldton Cabdi Rahmaan Xuseen wuxuu ka codsaday xildhibaanka degmada Mvita Maxamed Suudi Majele in xaafadda Oldton ee magaalada Mombasa laga hirgeliyo barkadaha dabaasha si loo helo dhalinyaro fara badan oo dabaasha ku xeel dheer naona tunanoqo wako na Bomani naona majengo wako na Mvita sisi Oldton pia tunataka swimming yetu au sio tunataka pia naona CDF alhamdulillah imepitishwa tuomba basari shule za funguliwa Januari wazazi wako hapa Old Town tuangalie na jicho la huruma ndio pia ningependa kupongeza waliohudhuria wote all the winners all of you are winners it has not been an easy task now I celebrate ninyi wote sema ukweli it's more than a swimming event xilligan oo iskuulladu ay u xiran yihiin ayaa waxaa fursad u helay ka qayb qaadashada barnaamijkan dad aad u far badan oo ay ka mid yihiin arday iskuulada wax ka barta waxaana lagu baaqay in la joogteeyo tartankan dabaasha oo ka soo ciyaar ahaan faa'iido caafimaad u leh dadka qayb galaya maxamed cabdi bawtaan warbaahinta istaa deegaanka Oldton magaalada Mombasa